mid waliba waxay halkan u joogtaa ujeeddo gooni ah oo kuwa ayaa doonaya in miisaankooda oo batay dartii inay iska yareeyaan halka kuwa kalena ay doonayaan inay kordhiyaan miisaankooda si ay u yeeshaan jiraad qurux badan. Jiimka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka qayb qaadanayay isteelka gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo gabdhuhuna ay u badanayeen dhigashada jiimka kuwaas ujeeddadoodu ay ahayd in ay jirkooda dhisaan oo ay miisaan iska dhimaan iyo kuwa doonayay in miisaan ay kordhistaan si jirkooda uu noqdo mid aad u qurux badan. Haddaba waxaynu ku gudu jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan maalmaheedii ugu horreeyay. Caqabad noocee ah ayay kala kulmaan dumarka dhigta jiimka bishan maadaama howlihii guriga ay sugayaan islamarkaana dhanka kale ay sugayso in jiimkoodii ay dhigtaan? Warbixintan ayad ku daawan doontaan. Qayb lixaad leh ayuu ka qaataa jiimka isqurxinta gabdhaha oo goobaha lagu barto. Haddii aad tagto waxaa buux dhaafiyay gabdho halka waayadii hore ay ku yaraan jireen. Waqtigan aynu ku gudu jirno bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa soo wajahay hablaha barta jiimka caqabadooyin kala duwan kuwaas oo ah in howshii guriga ay noqotay mid saa'ida maadaama ay diyaarinayaan haweenka afur maalintiina ay sooman yihiin. Sidaasi awgeed waxay u beddesheen habeen inay dhigtaan oo weliba kuwa yar ayaa xitaa xilliga habeenkii oo kaliya jaanis u hela halka kuwii ugu badnaa iska joojiyeen bishan awgeed. Magacaygu waa Shukri Maxamed. Jiimka waxaan ku doortay inaan jirkayga dhisto, inaan yacni maxaa la aniga taqiira isku sameeyo. Miisaankaygu wuxuu ahaa 80 buu ahaa, iminkadana waxa weeyaan waa 60. Haa, wuu jiraa yacni markii horeeto maalin cab baa nigan jirnay, iminkada waxaa usoo bedelanay, habeen baa usoo bedelanay. Maalinta ilaa 4 waana sooman tahay, 4 wax baa diyaarinaysaa. Habeenkii markaa noo fudaad, habeenkii baa sidaa usoo bedelanay. Inta jiimka ku sugan yihiin gabdhahan waxa ay sameynayaan akshino badan oo ay macallimadu siinayso si ay ugu dhabeeyaan hadafkooda. Waxa magacaygu Xamdi Xasan Aadan. Waxaan ku doortay jirkayga inaan dhiso oo miisaanka iska dhimo. Baa ku doortay jiimka oo jirkaygana habeeyo. 6 bilood baa dhiganaya. Ay miisaan inaan iska dhigo. Imisaad ahayd markii dhalanay? Markaa 90 baan ahaa. 79 baan ahaa. Ku faraxsanahay maadaama bisha barakeysan aan rabo inuu meeshan jiimka wato oo meeshaan ku bilaabo inaan sii wato. Waxa qabaday waxna ma jiro, alxamdulillaah. Imtisaam waa macallimada xarunta jiimka ee Furlonza. Waxay inooga warbixinaysaa gabadha doonaysa inay ku birto barashada jiimka waxa looga baahan yahay iyo caqabadaha soo food saartay kuwa baranaya jiimka. Qofka markuu rabo inuu weed loo sameeyo ama miisaan oo iska dhumo waa bisha ugu faa'iidada badan oo qofkaas wax fiican qabsan karo oo yacni hadafkiisa ku gaari karo. Inay tahay inay imaadaan kadib afurka, inay imaadaan markay soo afuraan camal kadib oo ayagoo jirkooda oo yacni nidaam uu yahay oo wax ay qabsan karaan oo waqtiga ugu wanaagsan ay u noqonaysaa. Caqabooyin badan ay jirto laana dumarka haddii mar si loo fiiriyo waxaa waaye waa hormuudka guriga. Markii si loo fiiriyo dumarka shaqo badan aa guriga ka sugayso, ilmihii baa koris karabo, wax walbaa karabo, iyadoo saas ay tahay ee rabto jirkeeda inay qurxiso, ee nidaamiso, yacni ma naag fit women inay kasoo baxdo. Marka si haddii loo fiiriyo caqabadaha ugu horreeya ee ka mid ah waxay tahay inay jiimku waqti u weyso. Yacni mar walba waxaa arkaysaa wax bay korinaysaa, cunno bay karinaysaa, guriga nadiifinaysaa, wax walba sameynaysaa. Marka waxaa caqabada ka imaanaysa inay jiimka mar koowaad iyo waqti u weysaba. Si haddii loo fiiriyo waxay badan yihiin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan aad iyo aad ugu badan yihiin lianna waxay isleeyaan sidan ay tahayna way tahay. Waa bisha Ramadaan, waa bishu keliya oo qofka xataa hadoo rabo inuu hadaf gaari karo oo ka go'anta inuu hadafkiisa gaaro si dhaqsida uu ku gaari karo. Marka saasay ugu badan yihiin bisha Ramadaan. Jiim haddii loo fiiriyo cudur oo sababo ma jiro. Waa inuu caafimaad ku kordhiyaa mooye. Cudur uu ku sababi karo maanta oo cudurkaas la dhihi karo cudur oo la sheegi karo oo yahay maaha. Maadaama hadaaba haysatid macalin oo si fiican ku saxaayo, cunadana kaa saxaayo, birtana kaa saxaayo, hadaaba haysatidba waxaa waaye meeshaas cudur kama imaanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye si haddii lala hadlo waxaa dhihi lahaay waxaa waaye kusoo biira jirkiina qurxsada, jiimamka kusoo biira,
عالم كتوكذا وحوى أنا كهانتين صومالية مركي لوف يرنايو ما شاء الله وسيوكر نجيم ممكن وسيبتين واكلفها نجيم وحوية هاي مركا قبر والبو حليل هاي دمر والبو وحليل هاي إن شاء الله جيم كوكسو بيرا جركينا نظام سدا قبلها الصوماليات وحا آد اوغو فضود انو سيدق سيا اوكرو هيليب كجيركا اسلامار كانا اوكرو ميسان كودا تاسي او معقولة انو سو بحوايو استالكا ايهاب لبس كودا بالسي وحا مودا وايدي دنبه ان قبلها الصوماليات اي فهمين ان قفبا قفكا اوكا ميسان يريهاي اوكا استالق رحون يهاي وانا وحا صبوي ان هاوينكا الصوماليات اي نقضان كوا كوبادن لغشادة جيمكا صفية عثمان عبد الله شبال تي في مقالة مقدشو شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرما دا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إن بي إيه طبان دقيقو أو كو هذا الكقودها هالك حرما دا بوينت فايف كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إن بي إيه صوتون دقيقو أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 iyo konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha